wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa ciidamadii awoodda badnaa ee ruushka laguna magacaabi jiray fagner miya soo gaaray xisbullah si ay u siiyaan hubkii lagu ciribtiri lahaa yahuudda wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda gudaha marinka kase ayaan ku hayaa aan ku horeeya warbixinno xasaasiya ayaa soo baxaya kuwaasi oo soo jeedinaya in kooxda fagner ee ruushka ay timid lubnaan ujeedaduna ay tahay keliya inay ka caawiyaan xisbullah dagaalka ay kula jirto yahuudda inkastoo aanan la xaqiijin karin in militariga ka ruushka ee xoogga badan uu dhab ahaantii ku sugan yahay lubnaan iyo haddii ay taasi dhacdo ujeedka gaarka ahi wargeyska caanka ee maraykanka ka soo baxo laguna magacaabo wall street journal ayaa soo wariyey khamiistii in fagner uu qorshaynayo inuu siiyo nidaamka difaaca hawada xesbullah si ay saga difaacdo gumaysiga yuhuuda sida laga soo xigtay wargeyska waa sargaal maraykan ahi kaasi oo ku hadlaya xogo sirdoon oo xasaasi ahi waa maxay nidaamka difaacyada hawada gaarka ah ee fagner qorshaynayso inay siiso ururka xisbullah nidaamka ruushka s e labiyo toban ee ay qorshaynayaan inay soo diraan waxay u adeegsadaan gantaallada lidka diyaaradaha iyo qoryaha difaaca hawada si ay uga hortagaan diyaaradaha yahuudda ee duqaymada xooggan geysanaya nidaamkani difaaca mar hore mala geeyey xisbullah mid ka mid ahi saraakiisha maraykanka ayaa sheegay in washington aysan xaqiijin karin nidaamka la diray laakiin mas-uuliyiintu waxay isha ku hayaan wada hadallada ay ku lug leeyihiin waagner iyo xisbullah iyo gaarsiinta suurtagal ahi walaac weyn ayay ka qabtaa washington ayuu wargeyska leeyahay tan iyo markii uu bilowday dagaalka israa'iil ee qasar toddobadii oktoobar dhaqdhaqaaqa <muchas> <muchas> iska caabinta lubnaan ee xisbullah ayaa si toosa u galay laakiin si xadidan ayuu u galay dagaalka ka dhanka <muchas> ahi qabsashada <muchas> weerarada yuhuudda sida laga soo xigtay ilowareedyo xisbullah dhaqdhaqaaqa ayaa dilay laga bilaabo kowda nofembar ugu yaraan boqol iyo labaatan askari oo yuhuud ah iyo sidoo kale dhaawacyo iyo dhibaato xooggan ayay gaarsiiyeen iyada oo lala beegsaday saldhigyo badan oo militari xarumo sirdoon يوم ميلا كلا إسرائيل كي لا حدود لبنان يا إيه إسرائيل إسرائيل يا قبضة قيابة كمدة أهل لبنان مدة سيهرس وحين أدل كيدا ka baxday sanadkii labadii kun kadib markii iska caabin xoogan lubnaan oo ay hogaaminayso xisbullah yahuudda waxay isku dayday inay lubnaan dib u qabsato laba kun iyo lixdii laakiin way ku guul daraysatay lubnaanna waxay guul ka gaartay yahuudda si kasta ha ahaatee waxay sii wadaa inay qabsato qaybo kamid aha lubnaan oo gobolka beeralayda ahi laguna magacaabo sheeba xisbullah ayaa wacad ku martay inay dib usoo ceshan doonto taaka kasta oo kamid aha lubnaan haddii ay qabsato yahuudda dhinaca kale maalintii labaatan iyo sideedaad ee dagaalka israa'el ay ku hayso khasa guudada alkhasam waxay ku dhawaaqday inay qaaday howlgallo is-dabajoog ahi oo ka dhan ahay ciidamada gumaysiga ee gudaha u galay marinka kasa xiliciidamada yhuuiilxilli ay ciidamada yahuudda khirteen inay dileen afar sarkaal iyo taliya taankiya ah inta lagu guda jiro isku dhacyada iska caabinta ahi taas oo ka dhigaysa tirada dhimashada ee lagu dhawaaqay tan iyo markii uu bilowday dagaalka dhulka ahi c n n oo xiganaysa ilo diblomaasiyadeed bilken wuxuu ku riixi doonaa israa'il inay ogolaato joojinta ku meelgaarka ahi ee duulaanka kasa si loo ogolaado dhexdhexaadinta wariyaha aljazeira ee ku sugan magaalada qudus ee la haysto ayaa sheegay in ciidamada gumaysiga israa'il ay ka hor istaageen dad badan oo ku cibaadaysan lahaa masjidka barakaysan al aqsa waxayna u ogolaadeen in ay galaan oo keliya shan kun oo qofood kadib markii tirada dadkii ku cibaadaysanayay ay gaartay in ka badan konton kun oo qofood wasiirka arrimaha dibadda iiraan xuseen amiir cabdulaahi ayaa sheegay in iska caabinta falastiiniinta iyo gobolka ay diyaar u yihiin in ay la kulmaan maxsuulka sahyuuniyadda cabdulaahi ayaa intaa ku daray in israa'el iyo maraykanka ay mas-uul ka yihiin dhibaatada ka dhalatay xasuuqa joogtada ah ee ka dhacaysa marinka kasa jariirad ka soo baxday yahuudda ayaa sheegtay in siddeed kun oo madfac lagu garaacay marinka kasa fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida mediyawararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa rayisul wasaaraha dalkeenna mudane xamse cabdibarre ayaa u hanjabay dalkaasi yahuudda waxa uu yidhi haddii koorta nagala jarayo yeeli mayno xamaas waa argagixiso qudusna maantaay ugu dhow dahay inay xirowdo ayuu yidhi sidoo kale wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda marinka kasa sagaal kun lixdan iyo kow qofood ayaa shahiiday oo dhanka falastiiniinta ah labaatan qofood oo askari ah ayaa maanta lagu dilay oo yahuudda ah jilaaga caanka ah angelina jooli ayaa ka digtay in khase ay noqoto qabuuraha shacabka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya mudane xamsen cabdibarre oo khudbad ka jeedinayey munaasabad ka dhacday xarunta tiyaatarka qaranka ayna goobjoog ahaayeen culimmada soomaaliyeed ayaa si adag uga hadlay أريمو آدن حسو قاي عيد مدى يهود كو حيان شعب كرير فلسطين اسلام مركاسين وحا اويل الوام دلقابن كرو حمسة يا عدى موقف كيس الدولة دفترال كسوماليا اي قال كاسي وحو نشاعة كا قادي حماس اي سن اهين ارقاق حسو اي قرب تاقين يهين داد كسوماليا دو ادل حماس ارقاق حسو ما اهن وا ارر حرين اي دا وانا انا نسيب بوح دا او قرب استاقنو ايو يري ريز الوزارة ها عبد بره سيدو كلا وحو سؤالك كيني سببت اي دولة هوا وين اوغا اموسين oo u doodi jiray xuquuqda aadanaha aaway kuwii xuquuqda bini'aadanka ilaali jiray aaway kuwii u dagaalami jiray caruurta inaan la dhibaataynin aaway kuwii haweenka u doodi jiray aaway xaggay aadan ayuu yidhi taas oo loola jeedo waxa la laynayo waa muslimiin waxa laynayana waa yuhuud cid ka hadli kartahay ma jirto si kastaba ha ahaatee laba qof oo carruur oo gaalo ah hadday maanta ku dhiman lahaayeen halkaasi afka ayay wada qabsan lahaayeen dowladahan waaweyn ee inta badan ku doodo inay u doodaan xuquuqda bini'aadamka ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale xusay in dowladda soomaaliya ay weligeedu qudus u aqoonsan doonto caasimadda falistiiniinta ayna ka soo hor jeedo boobka yuhuudda ma akbalayno kamana tanaasulayno falastiin oo caasimaddeedu tahay qudus weligeyn kama tanaasulayno waa inay dadka muslimiintahy u duceeyaan walaalahaas ayuu yidhi ugu dambayntii wuxuu ka hadlay dhibaatooyinka haatan ka jira waddammada islaamka isagoo carabka ku dhuftay in la isku mashquuliyo laguna dhex aasay kooxo khawaariij ah dhinaca kale maalintii labaatan iyo toddobaad dagaalka ka socda marinka kasa waxaa sii socda duqaymaha yuhuudda ay ka geysanayaan qeybo kala duwan oo ka tirsan marinka qase kadib markii ciidamada gumaysiga ay xasuuq labaad ka geysteen xerada jabeliya taasoo ka dhigan tirada shahiiday ee khasa ku shahiiday tan iyo markii uu bilowday duulaanka yuhuudda ilaa sagaal kun lixdan i kow qofood dhinaca kale ciidamada yuhuudda ayaa ku dhawaaqay in tirada askartooda lagu dilay afar labaatankii saaci lasoo dhaafay khasa ay kor u dhaaftay sagaal iyo toban qofood taasoo ka dhalatay iskahor imaadyadii ba'naa ee ka dhanka ahaa kooxaha iska caabinta falastiiniinta tan iyo talaadadii raiisal wasaaraha israa'el ayaa khiray in ciidamadooda ay la kulmeen khasaare aad u xanuun badan wasiirka gaashaandhigga ayaa sidoo kale arrintaasi sheegay dhinaca kale ciidamada gumaysiga ayaa ku daray kii labaatanaad oo sargaal sare ah oo lagu dilay weeraradii xalay ka dhacay gudaha kasa new york times ayaa qortay wadaxaajoodka ay dhexdhexaadinayso dowladda qatar waxay sii wadaan sii deynta la heestayaal badan wargeyska new york times ayaa soo xiganaya saraakiil maraykan ahi ayaa sheegay in wada xaajoodyada ay dhexdhexaadinayso qatar ay sii wadaan sidaynta la haystayaasha labada dhinac ee maxaabiista ahi wargeyska waxa uu sheegay in xogayaha arrimaha dibadda bilken uu ku boorin doono israa'iil inay akbasho xabajoojin deg deg ah dhinaca kale angelina joli hogaamiyaasha dunida waxay ku lug leeyihiin dembiga ah inay khase ka dhigaan xabaalo wadareed atriijada caanka ah ee maraykanka angelina joli ayaa boggeeda rasmiga instagramka ku tihi kani waa duqayn ulakac ah ee dadka go'doonsan ee aan haysan meelow cararaan waxay intaasi ku dartay inay la socoto burburka ka dhashay duqaymaha yahuudda ay ku hayso xerada qaxootiga ee jabeliya ee waqooyiga marinka kasa hasaa waa xabsi furan muddo ku dhol labaatan sano waxayna si deg deg ah isu bedelaysaa xawaalo wadareed afartan bersenti dadka dhintay waa carruur maxay galabsaneen ayay tidhi jilaaga maraykanka angelina joli waa ergeyga gaarka ay hayadda qaramida midoob u qaabilsan qaxootiga dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka